maalinta carafo ilaahay malaa'igtiisu wuxuu ku yidhaahdaa addoommaha iskugu imaada banka carafo fiiriya addoommahayga waa kuwaasa waa ii imaadeen ayagoo basaasan oo daallan oo safarra dhaadheer ka imaaday waxay rajaynayaan waa naxariistayda malaa'igtaydii makhraati ka noqda dhammaantood waa u dambi dhaafaya ani waa mucjiso lagu arkay carafa dusheeda samada kore waxaynu ku jirnaa maalmihii maalmaha ugu fiicnaa carafta naxariista maalmaheedii ayaanu ku jirnaa maalmahaasoo na soo mara hal mar sanadkiiba maalmahaasoo dhex dhaca bisha xajka oo aynu ku dhex jirno maalinteedii sagaalaad oo yowmu carafa ah oo maalmahaasi maalinkii ugu sitay ah ilaahay baa noo furay albaabada naxariistiisa dhinac walba haddaynu ka fiirinno dadka soo siyaaranaya beytka ilaahay iyo kuwa kaleba waa waxyaale iimaankaada kuu siyaadinaya oo kala duwan qofka dareemana waa qofka ilaahay u qoray oo waafajiyey waxyaalahan iimaanka siyaadinaya waxaa laga yaabaa qaarkood inay noqdaan waxyaalo u dhigan sida mucjisadii sidaba ka dhacday hadda xajka dadkii soo xajiyey waxay ku arkeen carafo lafdiga loo yaqaan lafdul jalaala bimacnaa kelmadda ah allah oo samada ku qoran ayaa lagu arkay carafo dusheeda oo dadkii xajka joogay ayaa arkeen waa muuqaal iyo aragti dad badan ka ilmaysiiyey oo naftooda dhaqaajiyey subxaana allahi alxayi aladii laa yamuut laa xawla walaa quwata ilaa billaah